la ilaahdo geeska sanaag baa la yidhaahdaa. Ummad baa ku nool, way fara badan tahay, nooc walba waa leedahay. Waqtibaa markaa waqtigan iminka dhacay horteed waxeeda way daboolan jirtay, baahideeda, danaheeda, umuuraheeda, wixii haddii albaga soo gaari waayana waxaan ku yidhi waxay ku ahayd way ku samraqabtay. Iminka waxaa dhacay, waqti baa dhacay, abaar baa dhacday, xilli baa dhacay, adag weeye. Dadkii xoolihii qaar way ka dhammaadeen, qaarna wax yar buu ka sii hayaa, qaar waa ka ladan yahay. Wax caqiibaa ama nafa waxaanu haynaa biyo. Haddii aan intaa waxaan ku darayaa, waxaa jirta baahi fara badan baa jirta, xanuun baa jira, dayac baa jira, doqoninooyin badan baa jira. Baabuur la'aan, dawo la'aan, daryeel la'aan, waxyaalo fara badan baa jira. Halkaa sanadkii ilaa 200 oo qof baa naga baqtiya oo waxna nagaga dhinta oo naga geeriyoodo silic iyo darxumo iyo saxari ayaa nagaga dhinta. Umul aroor, kii la dhalay oo dhinta, kii adeesbahadasheed cuntay oo dhinta, kii shubmay oo dhinta, waxaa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 
abaarta waba iska haysatay markii hore dadku barwaaqada haystiga goob caafimaad baanay lahayn oo goob iskuul baanay lahayn oo goob xanaana oo caruurta quraada weysaanay lahayn oo hay-ad noo timaado oo waxna siiso na taageertaanay lahayn ragga iyagii iyo dumarka iyagu isku mid bay noqdeen isku mid bay noqdeen ilaahay baanu isaa barqaat roogaa wax noo imaadoo wax naga doonayo aanu sii cabuno anagu karaaga u sii buuxino mooyaane wax wax noo keenaya ma jiraan ciise cawad axmed oo ka soconaya degaanka dhuucilaan ayaa boqol kiish gaadhi noo soo saaray oo lagu kala dareera miyi iyo maga aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay xag raashin xag cunto xag biyood xag dad xoolood xag walba ilaahbaa baahi tiri karaa oo inagu baahi ay tiri kari mayne wixii awooda dadkii soo guuray wuu liita waana isugu timi afarta beelood ee reer ceregaabo halkay isugu yimaadeen gobolka oo dhan gobolka oo dhan dee maxaa teene ilaa miyiyadeeda ilaa buulalaydeeda bay degan yihiin dee markaa sidaasaa awood geynaysaan wixii wararay waa sidaas dad aad u yar baa joogay abaarihii markii ay abaartu dhacday aad baa loogu soo hayaama dhowr jidood baa lagaga yimi hadday tahay xagga banka hadday tahay xagga buuraha waa la ysugu yimi waxaana isugu yeedhay roob yar oo aan badnayn roobkii wuxuu noqday mid uga sii daray xoolihii dabadeedna xoolihii haddeer waxay marayaan meel adag xaaladoodu waa adag tahay aad iyo aad bay u baxaan waxaa uga sii daran meeshoo ahayd meel oomana ah dhul oomana ah bay degeen dabadeedna xoolihii gaadiidkii waa ka baxay dadkii waaroori kari waayeen xoolihiina waaroori waayeen alxamdulilahi rabbilcaalamiin xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag waxaana xaydi kara oo fujin kara ilaahay isagaynu baryaynaa wixii kale ee wax ku taakulaysanaya dadka aad iyo aad bay ugu baahan yihiin waxayna u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo weliba ay ugu xun yihiin biyuhu waxaa jira dhul lagaga tegay maato raggiina u cararay bari iyo silaadley oo maatadii halkaa iyo xoolihii wixii ka hadhay ee xayeeshkaha ay ku awdan yihiin ilaahay bay halka aynu joogno oo ah laastoomaare oo degmada ceelafeen ka tirsan waxaa u soo duuray 18 tuulo 18 tuulo oo xajal u ballayso caymana xajaa u xija bohol iyo faraduulna xajaa u xija 18 tuulo waxay xoolo lahaayeen iyo waxay dad lahaayeen ba laastoomaaraysa duyimaadeen iminka dadka soo xerooday ee miyii ka soo xerooday ee magaalada nafsoo miday haddii laydin maanta boqol qoys way ka badan yihiin boqol qoys way ka badan yihiin dadka soo xerooday maalin kastaba ilaa 4-5 reer baa soo galay magaalada waxaa intaa ka badan iminka ilaa 20 goobood oo ay moostu jiro
او ماشي لايان قرغور تجرو ارداس ما تجرو فرق وضحنا تجران برقون تجرو قربتو تجرتو جرتو تجرو تجلفو تجرو شبل وين تجرو ظل الارداء تجرو دلو اللي تجرو والله ما تنجوبات او جوب والبا لدور رجال الى الله بقول قويس وحييش دودي يوم ما تدودي سعون ويدايا مرتا وحنوشا انا دولة سومايلان الى هير مدحوينه الى هير وسير يو قربتشوتي سومايلان يو عيكا سؤال انت كنت قمنا يا دتا حدا هانت وانو عاوي مدو والدتا دتك سو جوراجا وافر تكونك يمي الى يو برن الى يو بننكا إلا يو كسوكية سرار إلا يو من الملك ويسقيم إلا بوراليدا مركاتك هادا وحتاجية لا إله إلا الله محمد رسول الله إلا هي غوين ودود كابانا كرجال سوكا سينكرا أدن كنا دوحي أودونا ولدهين دوت كواتي الحسين هي وحبا هي واحد حمراء واحد دير بغدر أيو وقادم ماشى حدير بغدر أيو باهيد وطالو ماشى أي مشورتي وكل يهين ماشى بيا لوردي أيو ماشى راشين كلوردي أيو دتكو كرمير أيو واحد محمر باهية أيو واحد مهبل والله إسكا كانوا وما بهنا